أنا فكر كي يا عبنا مرتساسة كويس قبل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنانتي سبرا برشد وحاقب سدي وريها نجيب ورنانتي شقدي سيكوهي إنو بدا الصوماليات وكهدلو ووح عيب أه وحان فهم وين إذا عدي أستان تيفي مموسم بيحيا مال قليو مسا أبي أحمد مال قليو تاسا هورتا البرا برشد إلا سويدية مدن محايل وريها وعوكوهي شقدي سبدا إنو كهدلو وعيب إنا دهان arintan idaacadeen idaacad siyaasadeed ma ase ugu hadli kartaa shaqadiisa uu ku wayay muddo 8 sano asoo ka shaqeynayay sidoo kale astaan waxay bilaawday baraha bulshada inay lacag ku bixiso wariyasha ka hadlo dhan ee lacag siisa ee tiraho warkaas hal qariyo macnaha astaan leh hal amaano baraha bulshada laga qabsado oo hawada lagu cuno ceeb wallahi bilaa talaay waxa ceeb ku tahay wariyasha Soomaaliyeed ee runaanti wiilkan macnaha inay ka mashquuliyaan baraha bulshada inuu ka hadlo ay ka mashquuliyaan ee astaan ayagu ku amaanay waa gardaran yahay wiilka ay dhahan macnaha birina ayaga ay rabaa wax u hadlo hadii arintan oo kale ku dhacdo inay maanta wiilkaas ka hadlaan wax ceeb oo laga xishood aadan ugu xumahay een idaacad waa la iska bur karaa oo laga shaqo kale la raasi karaa laakiin waxa ceeb ah badda in la yiraahdo arin siyaasadeed ay ugu hadli kartaan bal idaacadda noo sheega Abi Axmed ama Muuse Biix haduu leeyahay waayey markaas aad dhahanay waxa waayey shaqo laguma lahan wariyaha idaacadaha Hargeysa way ka hadlaan Muqdisho xaaladeeda weliba si caadi uguma hadlaan Muqdisho maxay rabtay waxa ay wariyashood ka hadlaan idinkana waxaan leenahay idaacaddeena siyaasad ma ahan ilaahay kuma darada badana kama hadli kariyo waa arrin aad looga xishoodo balse waxaa ka sii xun wariyasha asaagiisa ah oo arrintan qarihaayo muddo 8 sano hadana waxaa iiga daran agaasimihii dhamaay ee runaantii inta la soo fadhiistay taagan shaqtiintiisa qofka ay hayo ee taagan cabtooy waayo waa cabiyaa ilaahay kuma darnaaday iyo berihii dambe wuxuu keen inuu gabyo idaacadda inuu gabay ka dhigo waa ceeb inaa qofka shakhsigiisa wax ka sheegto hadana af laga diiso waa wax laga xishoogo hadana adigu agaasimo isku sheegayo waa wax runaantii aan la qaadi karin runaantii bulshada Soomaaliyeedna waa arkaan idaacaddan aynta Stan TV aaday isaga fududa ciyaarta sportskan fiirsanayo marna galmudug ay ku fududaatay marna Hirshabeelle ku fududaatay waxaan dhigi karaa runaantii Brian aaday ka dareysa waxaan ugu dareysa inay iyada bari bulshada ay la wareegtay taa awgid ay aaminsan tahay in qof bini'aadan aynu kusoo degdegi karin aan hawada laga bixi karin amba runaantii aanan idaacad kale aanan ka dul qaadi karin laakiin bulshada haddii ay iska qabtaan oo waxa waaye inay gardar badan tahay u sheegaan waxaa laga yaabaa inay gaabsadaan runaantii gaabsadaan si ay u socdaan ay joojiyaan wiilkan waxaa laga yaabaa san uu inaa maanta inuu qutuliyoonkiisa ilaahay kuma darnaaday ay runaantii xaalad kale ahayd laakiin aadaa ugu xumahay asigana waxaa leeyahay nin wariin fiican tahay waxa dadka ku tixneenaa tahay shaqo waa helaysa waxba ha ooynin nin dhalinyaraha taha ooynin inkastoo uyintan aan la ooynaysa aanan ahayn shaqada aweys awgid laakiin ay taa badda aa ka hadashay macnaha nin wadanimadiisa ka hadlay iyo damiirkiisa ka hadlay awgis aa ku weysa taa inaa ka ooyeysa aaminsanahay bulshada Soomaaliyeed hala sheergareeyo muqaaladiisa dadku wax usoo dhiga hala sheergareeyo maxaa yeel wariyaasha dhan waxay kusoo qaateen lacag ee Astan TV ku bixinaysa in warkiisa la qariyo in aanan loo hadlin ninkan in baraha bulshada oonan qabsanin in dulmigiisa ilaahay kuma daraadeen la qariya idaacadda qof waa ka buri kartaa shaqo laakiin sabada Soomaaliyeed looma hadli kari yaa cadeenam siyaasadda ma ahan Muuse Biix iimaalow Abi Axmed maalo wareegay idaacadda waa ka yabne bismillaahi raxmaan raxiim war bulshada Soomaaliyeed Astan TV waxa waa meelo saaraan iska bixiyaan inay ka marmaan ha tusaan ha anantaan wallahi bilow waa gaabsahayaan wallahi waraa muu dhimanaysina TV-da kala gashta baxa dhaa waxay dadkii canaasanayaan sheergareeyo muuqaalka meel fu gaarsiiya